dad aroos qurux badan dhigteen dad oo tartiib yar yar iska dhigteen anaga marka waxaan go'aansan diyaarad inaan ku samaysano lacagta diyaaradda aruurin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kulaasi markii uu dhacay joogta markii youtube channel keenay calaf shaafada aad aan qorshay youtube channel markii hore soo booqatay tahay subscribe saar leh gara share galowdaga saabtaad aad iyo aad wadmaas markii uu dhacay joogta markii muqaal cusub halkan badan waxa la soo fadhiyay barnaamijkeena falanqaynta fanka iyo fagaaraha laakiin maanta waxa hadii wada barnaamij cusub asxaabay laakiin maanta waxa hadii wada barnaamijka gidisankii hore oo ka diwan oo aan isla idinku idinku taageeri doontaan barnaamijka waxa raadada hadii ma fanaan iyo hitaa qac caay barada barnaamijkaas oo barnaamijkan caawo bilaabayo muqaalkiisa ugu horeeya waxa weeye fanaanintii kala tagay fanaantii hore soo jeclaa fanaanta hadeer jecel iyo inta hadeer iska hadkaada soo weeyaan waa xogga rasmi ah soo baaray oo wada garanaysan insha Allah Abdullahi Kariim barnaamijka caawo waxaan ugu horeeyseen naqaaladan iyo liban jigjiga iyo raaga cabdi ka warmaanka raaga cabdi barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo soo codeeyey oo ugu horreyntii aan maanta u mahad celinayaa channelka leeda qarsood media xagga hoos aniga soo dhageysanayna dhinkigiisa isagana subscribe saara channelkaas oo wiil Soomaaliyeed isaguna fikrad fiican buu dhisu keenay laakiin waa codsiga wixiisa aniguna muqaal baan ka dhigayaa barnaamijka kala qaybsanay isaguna cod ahaantiisa ku soconay ana muqaal ahaantiisa ku soconay kuma aadsan tahay inta ugu horreeya caawa isaga soo diyaariyey waxa weeyaan raaga cabdi jacaylkooda iyo qaaliladan iyo raaga cabdi jacaylkooda sidoo kalena waxaan kusoo dhex darayaa liban jigjiga iyo waqtiga isbarteen taariikh caanka tan ka sheekeynayna ugu horreyn waxaan gudagelinaa barnaamijka soo diyaariyey isagu iyo sidoo ku bilaabmayna gudagelinaa aad doonan ugu mahadcelinaya isagana jacaylka raaga cabdi ee 2012 ilaa 2019 maanta aan ku jirno bisha ugu dambeysa aan ku jirno bal daawasho haboon Soomaalidu waxay aad u qiimeysaa arrimaha jacaylka tan iyo qarrigii cilmi boodhari ama Qays iyo Leila hadaba daawadeen maxaa kala socota taariikhda qarsoon ee jacaylkii qaali iyo raagi qaaliladan waa fanaanad aad u daayar muqaal ahaan markii loo eego fanaaniinta kale waxa ay ku dhalatay kuna soo kortay galgaduud Soomaaliya waa hoblad ku caanbaxday ku luqeynta heesaha jacaylka iyo waliba daadiska toddoba sano ka hor ayay fanka ku soo biirtay waliba waxa ay mas toddoba sano ayay fanka ku soo biirtay sidoo kale ognahay waxa waqtiga ay socotay silsiladda ay raagsan isaga qudhiisa ku soo taray warbixintan mursal muuse ka kowga ahaa waa heestii ugu horreysay soo qaaday toddoba sano ka hor weeyaan waa 2012 ayaan maraynayay tahay waqtiga aad soo joogtay fanaanada qaaliladan sidoo kale waqtiga wax isqabeen oo markaa guursan rabay oo isu diyaar ahaayeen liban jigjiga taariikh caan kaas oo maalin kasta ka sheekeyn doona insha Allah Abdullahi Kariim idinkuna idinku taageeri doonto man maraynayaa muqaalkii ugu horreeyayna saaxiibka qarsood media soo diyaariyey aan ku sii socono waxaa la soo gashay hees jacayl oo aan wali ka guin dhagaha taageerayaasheeda waana heesta ugu horeysay ee ay abid qaado taasoo sababtay kaalinta wanaagsan ee qaaliladan kaga jirto fanka Soomaaliyeed qaaliladan waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee fanka daayir ku soo gasha waxaana intaas u dheereed in luuqdeeda iyo muuqaalkeeda kala ahaayeen kaaf iyo kala dheeri bal in yar aynu jaleecno Soomaali weynay sidee been waxyeelaa iyo sanadkii 2012 nasiib wanaag qale heesa waqtiga soo baxday waqtiga isqabeen fanaanka liban jigjiga markaa waa isku dhaca markii soo bilaabanayay Soomaali weyn sidaaban waxyeelaa waan heesta fan ku soo gashay ayaa la oran kara raanti markaa waqtiga uu fahmiga problemka fahmigu bilaabanayay ayaa ahayd dadna waxa ay durbadiiba heshay dad badan oo aad u taageera walow aysan xilligaas heesa badan sameynin duruufo jira awgood sanadkii 2014 ayay qayb ka noqotay silsiladii hayraasin iyo hayga roorin waxayna mursal muuse ku weerartay heestii hayga jabin rajada waa waqtiga ay fankeeda inta ugu badan soo shaacbaxay waxay joogtay Addis Ababa Ethiopia joogtay waqtigaas aan ku socono taasi wixii ka dambeeya waa islahaas tan waxay ka mid ahayd silsiladii Mursal Muuse ee 2014 silsiladii hayraadsan bay qayb ka ahayd fanaaniin badan oo ka soo jawaabay ka mid ah Xawaakiin iyada way farabadnaan fanaanta isku 12 ma ahayn marka aan ku socono qaaliladan fankeedu wuxuu gaaray dal iyo dibad waxa ayna sameysay albumna badan oo garab gunki siiyay abwaankeeda Daahir Calaso
waxay mar noqon aad iyo aad u salaamina daaraha ala soo wuxuu kamidii horseed ku sheegay sidii Cabdi Naasir Ismaaciil Soola dadka inta badan tiknoolajiyada aan dadkan ka bartay runaantii macallimintaas oo ha waqti gaaraysa sanad iyo badh aad iyo aad ugu mahadcelinayaa isagana aan ku socono tii qoys faneed waxayna nolosha la wadaagtay fanaanka caanka ee Liban Jigjiga inkastoo waqtiga iyo waayuhu kala geeyay kadib maalmihii waxnaa Liban Jigjiga iyo qaliladan xajiray xan iyo xamxamtiba haysa in qaliladan iyo cameraman Raaga Cabdi Jaceyl ka dhaxeeyo toonka ugu weyn waxa uu yimid labada Raaga Cabdi qaliladan ee xogta saaxiibkii qarsoodi media barbu ka tagay 2012 markii ay isaguna u xafilan qaliladan Jigjiga uu joogay barnaamijka ciida ee isagana muqaalkiisa YouTube ku jira oo ay qabanayeen oo isagana Liban Jigjigana uu kamid haddii ku jiray Liban Jigjiga ee la yar iyo xasagataal ba kamid aha barnaamijka cid yani lagu cadsumay idaas markaas in fanaanadu waqtigaas wuxuu ahaa waqtigii ay soo qabanayeen Liban Jigjigana ay isku dhacayeen laakiin jacaylka hore wuxuu ka sii dhaxeeyay fanaanka in fanaanka jaan film qaadaha Raaga Cabdi iyo sidoo kale qaliladan iyadoo aan Liban Jigjigis korso markii fanka soo gelisay aan aanu si aad saan bixin isagana waqtigii uu bilaabay YouTube ka ayaa ahay kun isidii toban markaas way soo qaaday muqaalka heesta jacaylka ka ceebaday taas oo ay dadku arkay inay ku garacayso dhigeeda Raaga Cabdi oo ay xilligaas xurguf dhaxmartay maadaama ay ka soo muuqatay channel ka baxsankiisa oo iyada hore aan looga baran sida wali ay aruun waqtigaas heesta ay soo qaaday waxa heesta la soo galiyay taariikh ahaan oo kala dibo eegno channel kala raado Aflaanta Studio waxa la sidoo kale Cabdi Xakiin iyo Cabdi Kariim labadaba dalan aad ma cadan kari magaciisa waxa weeyeen jeermaanka ma ninkaas galay ee channel kale la Aflaanta Studio markaas heesan soo baxday ku soo ali aan hottaada garan arab ka diga diga badalay yar wajal dambe orki unay heriyadu anigu ka calal go'ay awrkii cunay heeriyada anigu ka calal go'ay yacni waxa weeyaan qofkan in mid kale meel kale gaamada ka soo qabanaya marka ay isku dhac u yimi fanaanka ee fanaanta qaalada iyo Raaga Cabdi waxa sameystay channel ay qaaladana iyo waxa markii la soo geyn jiray fanaankii Fatale oo Big Bro kamid aha isku dhac qaybtaasi kamid ahayd marka ay soo goosteen Big Bro iyo sidoo kale in Kaafi iyo sidoo kale ilaa yar ay qayb ka ahayd marka ayadu halka ayagu isbadhaanta sameysteen iyadu waxay sameysay channelkeeda qaaladan oo imka 300,000 mar iyo sanad subscribe ta marka waqtiga waxa soo gelin jirtay oo u duubi jiray kabarada kabarmaana kale laakiin imka in waqtiga waxa ku noqotay Raaga Cabdi heshiis tan baad u dhacay waad fahantay baan maleenaya aan ku soo noqon hawsha sadan koodi Janawari 2019 jacaylka ka ceebadhay yacni wixii hore ku soo miday iskeelo marka waxay ahayd xilligii tuxunbaxa qaliladan ayaana barta YouTube soo dhigtay heesti adaa qurux iyo wanaag adaa qotun iyo hanaan aday dadku ku qireen adaa rag qiimo dheero adaa qorshahaygu yahay hee inaan qoys wada dhisne taas oo ay ula jeeday rag kolay saaxiibkay inaan qoys wada dhisne inkastoo ilaalan qoys wada dhisin oo aanu jirin wax imka rasmi ah oo il xogaal in caadi isu gursanaan jirin balse laakiin haddana jacaylkooda ay heesi ku soo bandhigaysay dib waxa heesi loo soo geliyay channelka Raaga Cabdi 2019kii bishii lixaad saddexdii bii heestana wada soo gashay go raali noqon intaas ugu maysan leexanina waxay tiri waxa tahay qayb ka mid ah nafteyda aan qaaliga qadarin baad mudan tahay miyaan qofta kula simaa weewe san waxa la oran kara waxa dib uga maanisay dhigeeda ama jacaylkeeda ama saaxiibkeeda mid doon waxa haade Raaga Cabdi Sadway Studio oo ah channel soo gelin inta badan haysan ninka jeermaanka ama kabarmaanka ugu fiican ee sidoo kale ee Nairobi marka laga yimaado Aflaanta Studio waa channel ku wada kaalinta wada ku jira ee sidoo kale waxa jira codad ay saddex marsadeen iyagana in yar soo yar arka oo ah xilmi iskuursan yar soo badan ay kooda shaqeynaa iyagana yar soo arka wax kale tu xalla dadka raagi qaliga iskuursada aniga dhan aroos oo duubay aroos oo ay raagi aroos oo duubay ma keysa soo aroos dhan macniis waa arna dad fool oo aroos qurux badan dhigteen suuriya iga raal noqdo dad aroos qurux badan dhigteen dad oo tartiib u tiir yar iska dhigteen anaga marka waxaan go'aansanay diyaarad inaan ku sameeyno lacagta diyaaradda aan ururineyna
وأدرك تمام في ليه أنت بدن ضدك عادك للسقوح أنت أي كمديهين برامج شو حوي برامج شو كتير شرب دلائل كريمة كدي عارن تونا فنانة الصوماليين يسدوا كلا تعال دي هنتاقة قري برامج شو حلا هنتاقة فنان إياه هذه ما تعال إن شاء الله دلائل كريمة هبيك صوت معه سوق قليو ترى كان يدك راس عن دونتان وحن دكوا بلن قاضينا نقص تيدي كدي قدونا تعال كده حمري أما نرش ده حمرتي لو ده فنان محمد ألطا يسدوا كلا هذا عبد الرحمن بربركي تعال كود يبلوجي تعال كهنا قاضي فنانة ده هذا عبد الرحمن يسدوا كلام مرسل موسى وهذا الكلام ده فنان أنت كده ما شادي تعال كعصبة السمايين آدي أبدا مو عسنتي ملك سودني دعك شو كتب وحنا تشيني يعني قلت هجرت وتم برامج كن مركا ويه برامج كم ده حبنا يوتيوبرز كلا ديار يسدوا كلا وحنا مهاد عنا يا فكرة ده نسوي ده جاي يسوونا تشانك قرصود مري حق عصبة أنا قاعدين كره بيلك جيسة سبسكرايب صار سارة آدي أبدا مو عسنتي ملك سودني دعك شو كتب وحنا لاي كلام كركينا حاطمات الصومالية لما أنتوا Please subscribe channel kusobir channel ka like tana nagu dhiirigeli share kare